Gudoomiyaha jahliyadaha Soomaaliland ee dalka Sweden Mustafa Cabdi Ismaaciil oo wareysi gaar ah ku siinayay telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV waddanka Sweden ayaa waxa uu ka warramay ugu horeyntiiba waxqabadka dowladda guud ee Soomaaliland ee dalka Sweden. Waad ku mahadsanta mar labaad inaan horta halkan aad wareysi ugu wareysatid magaalada Linshoping. Runtii maanta aanu halkan anagayo wafid fara badan oo Soomaaliland ka socota uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Cabdi Naasir iyo agaasimaha wasaaradda awqaafka iyo diinta aadan halkan runtii maanta inahu ehliyo aanu halkan booqasho ugu nimid nasi wanaagna aan kula kulmay. Su-aashaad i weydiisay waxqabadka dalladdu aad bay u ballaadhan tahay. Haddaan iminka runtii kuma soo talagelin haddaan iminka aan soo talagelin lahaa iyadoo qoraal ayaan ku gudbin lahaa, laakiin wax yar baan kaaga tataaban karaa. Waxaa ka mid ah in ay ka shaqayso isku xidhka Soomaaliland iyo dalkan aanu joogno Sweden, inay ka shaqayso ictiraafka Soomaaliland oo runtii aanu intii aan joognay wax badan aad kolliba TV-yada ka aragteen inaanu qabannay, in aanu ka shaqeyno mashaariicyada dalka ka socda ay bixiyaan dowladda Sweden, ha noqoto mid samafala ama mid kaloo xag dowladda toos wax loo siiyo, inaanu ku dhiirigelino dowladda, xukuumadda Sweden iyo hay-adaha kale deeqaha bixiya sidii ay u sii ballaarin lahaayeen. Waxaan u kaloo u tilmaamnaa meelaha u baahan in wax laga qabto, hadday abaaraha noqoto, hadday caafimaadka noqoto, hadday waxyaalo badan. Waxaa kaloo aanu ka midnaa guddiga ay dowladdu ay la tashato masalan markay noqoto arrimaha guud runtii, iyo inaanu ka shaqeyno sida bulsho weynta reer Sweden ee reer Soomaaliland qurbajoogu ay isugu xidhnaan lahaayeen. Adigu intii aad gaar ahaan gudoomiyaha dalladda guud ee Soomaaliland ahayd, maxaad ku soo kordhisay waddanka Sweden iyo xiriirka Soomaaliland iyo Sweden udhexeeya? Runtii intii hore aan ugu dayay waxaan ahaa khajinadsiga guud ee dalladda, markii dambena sekriya loo magacaabay safiirkana daaniga gudoomiye noqday sanadii waxaan joogaa 11 bilood. Intii aan joogay horta intii aan haynay baa sii dardar geliyay, ila markii horeba guddigan ka mid ahaa hadday noqoto istraatiijiga dalladda ku shaqeynayso qayb weyn baan ka lahaa. Waxyaalaha iminka su-aasha haddaan toos kaaga jawaabo aanu qabannay waxa weeye: kow, inaanu macaawinadii Soomaaliland la siinayey aan xoog saarno la sii kordhiyo; labo, inaanu helnay dad fara badan oo baarlamaanka Sweden ku jira oo runtii aan marnaba runtii markii hore aqoonsanayn Soomaaliland oo iminka runtii aad iyo aad ugu ololeeya. Waxaa kaloo aan runtii wax ka qabanay in aanu sameynay safaaradda Sweden iyo wasaaradda arrimaha dibadda inaan xiriir badan la yeelano oo noo fududeeyaan si dadkayga reer Soomaaliland ka yimaada Sweden runtii booqasho nooga yimaada ay ugu sii aad ugu fududeyn lahaayeen. Maanta aan halkan igu wareysanaysid shalay waxaa yimid madax baa dalka nooga timid, intii aanu haynayn ilaa 115 mise 115 tiro ayay gaadhaysa wafdiga, ama ganacsata ha noqoto ama wasiir ha noqdaan ama agaasiyemayaal ha noqdaan, intaasoo dhani waxay ka mid tahay tii unbaanu sii dardar gelinay. Waxyaalo fara badan runtii waanu qabanay. Waxaa kaloo ka mid ah waxaanu geenay deeqo fara badan baanu dalka geenay, qalab caafimaad ha noqoto iyo amase waxyaalo kale oo runtii dalku u baahan yahay ha noqoto. Iminka wasiirka waxaanu u qorsheynay inaanu meelo fara badan geenno iyo inaanu u diyaarino ambalanso dalkii runtii in la geeyo ah. Marka runtii waxyaalo badan waanu qabanay, insha Allah wax kale naga qabyaana waan dhammaystiri doonaa. Waa Yuusuf Cabdalle dhagaxtoor telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV Sweden.